lacag 2,600,000 oo dollar iyo yuuro isugu jirta oo vals ah ayaa ciidamada booliska gobolka Bari ku qabteen kontaroolka laga soo galo lagana baxo magaalada Boosaaso. Hawlgalka ciidanku ku qabteen lacagtan faalisada ah ayaa markii hore laga keenay magaalada Gaalkacyo, iyadoo boolisku ay gacanta ku dhigeen ciddii waday iyo ciddii lacagtan loo waday. Lacagta oo lagu soo bandhigay bangiga dowladda ee magaalada Boosaaso ayaa taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, gaashaanle sare Xuseen Cali Maxamuud, wuxuu ka warbixiyey hawlgalka ay booliska ku soo qabteen lacagta tan. Lacagtan waxay saarayd gaari Andamilla waday, darawalkaana waday, wuxuuna u waday nin Boosaaso jooga. Siduu hadda noo sheegay, baaritaanku meeshuu marayo wuxuu ka soo qaaday Gaalkacyo. Gaalkacyo ka soo qaaday ilaa wadada dheer buu soo marsiiyey. Meesha lagu qabtay waa Boosaaso checkpointiga kontaroolka, hadda sidii loo yaqaano 3 saac iyo barbayna ahayd. Lacagtan ninkii loo waday waa la soo qabtay, waa la hayaa. Qiraal buuna ku yahay in isaga loo waday, in xamar looga soo dhiibay. Lacagtan sidaad aragtaanba bulshada waxaan uga digaynaa sida maamuluhu sheegay, waa lacag dollar ah, waa euro, waa lacag halkii xaashi 100 ku yahay qaybteed oo aan abid soo marin. Dhanka kale waa abid sida uu sheegay maamulu, waa lacagtii ugu badnayd oo dalka lagu qabto oo dollar sambalkeedo kala. Aan aagi jirin lacag Soomaaliya faalsa ah, laakiin maanta waxay tahay mid dollarkii weg iyadoo madow ah. Waan qabanay hadda kahor oo qof kastaba uu garan karo inay faalsa tahay markay madoobay, laakiin markay saatan u eg tahay dadka danyarta ah, dadka xoolaha wata, dadka dee aan aadka dollarka u kala fahmayn, waa wax lagu qaldi karo wey. Marka laba wax baan ka digaynaa, dadka damac uu kaga jiro waa uga digaynaa, oo arrintaas ku lug leh inaysan bulshada inkaar u keenin, hantidooda ku dhicin, dadka lugeyn, sharcigu waa qabanayaa. Qof kasta oo lugu yeesha waa la soo qabanayaa. Waxaa intaa dheer, dadka soo waadaya oo gaadiin liida oo soo qaadaya faalso ummadda rabo in lagu dhaco, iyagana waa uga digaynaa. Waxaan kaloo dadka rabnaa lacagaha doolarka ay qaadanayaan inay iska eegaan bulsho weynta gobolka Bari iyo Puntland oo dhan. Waxaan leenahay iska ilaaliya lacagtan indhihiina inii macalina. Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Boosaaso.